shaabiya ka dhugurigi lagaga dhawaaqay jamhuuriyadda Soomaaliland oo cabasho ka muujiyay amaan daro soo food saartay xaafadaasi iyo gurigi lagaga dhawaaqay jamhuuriyadda Soomaaliland oo noqday meel habeenkii lagu iibiyo aan dooriyaasha kala duwan shaabkan ka dhugurigi lagaga dhawaaqay Soomaaliland ayaa baaq u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maamulka gobolka Togdheer sidoo kale dadweynaha xaafadani ku nool ayaa sheegay inaanay lahayn baahiyaha aasaasiga ah sida rug boolis goob caafimaad iyo iskuul waxbarasho oo la yeelato xaafadaasi waxaana kamid ah hadalladoodii sidatan jiray xabaqle in ay 500 dilo soo duwa laga qaata dawa kharaabad garaacaysa marka gurigaasi de gurigii weeye sadan la wax la dhayay sadan maaha de sida dadka kale ay ku sheegay maranay idii raaci sadan iyo boolis nimadhin hanaana jiban madhin arigu aan baan u naala lagu yiri waxa lagu sameynaya dayactir oo dibba loo dhisaya qabiyo tir markuu dadka ka reereeyay bil rabadaan sidoo kale soo beegan buu roro wuxuu yiri san cishe ka dib war gacmaha la saaraya waxa la wax yimiyo dhisay ma jirto waa meeshi Soomaaliland lagu doortay waa adiga arkay caynka uu weegtahay iminkana waxa weyn anaga waxaan ku qabnaa dhibaato weyn saxraaminta timada khamriga lagu miisa xabaqleyaasha soo gasha fiidkii lama dhexmari karo waad ka baqaysaa waxa la waxaan jaarkay oo dhaw ka baqayaan habeenki habeen ciid ay maadaa ma jiro saldi boolis nuguma dhawa dhibaato weyn baan naga haysta marka waxaan leeyahay dhimeenka la xusayo waxa aad in markii hore Soomaaliland bartii lagu magacaabay markii hore la soo muujiyo la dhisabay halkan waxa weeyaan goobta aan joognaa goobtii laga dhawaaqay dawladda Soomaaliland waxa sidaa tahay ay did mean halka waxa laga qabanayo iyo dabaaldegeeda horta gurigii calanka iyo magac laga dhawaaqay waa in la dayactiro oo la hagaajiyo magaciisa magaceena iyo mafciisaba ayuu soo saaro waxay taa ku darayaa kale dad baa markii hore ku jiray dadkii waa laga saaray ku jeebaash jingadii waa laga furtay kharaabad ay noqdeen tuugta iyo habaqlayaasha iyo khamrilayaasha iyo waxba kale halkaas marka waxay noqotay hooy tuugyaday iyo kharaabad ay noqotay waxaan le halka ay dhimeyta looga dabaaldegayo horta guriga iyo aagga ku jiro dayactir loo sameeyey gurigii Soomaaliland gooni istaageedii lagula soo noqday calanka laga taagay waxa weeye gurigii wuxuu isu bedelay waxaan yacnihi waxba aan laga garan karin oo dhufaysyo ah dhufaysyadaasoo dhufaysyo qabri ah iyo dhufaysyo ragga iyo dumarkaas kala sinaysan ayaa isla galaan maxaan idhahay tuugta wax hadaysa ereeraha dhacaysa iyo qofkii wax sitaba ay kaga soo baxayaan maanta madax banaanideeda lagaga dhawaaqay waad arkaysaan siduu weeg yahay aydin mayba laga hadlayaa la qorsheynaya in la dhigo oo la isku haysta 15 ka 17 ka horta bal gurigii xaguu ahaa in Soomaaliland isweydiiso gurigii Soomaaliland laga dhawaaqay xaguu ku yaalay mala horta muuse biixi waa la doortay guriga horta ma arkay ololaha maalintu loololeyn in mu arag iminkana mu arag guriga khamriga ayaa lagu dhex iibiyaa waaye ma mari karto maatiye ma dhex mari karto wax calyaalo wax dhex mari karaa ma jirto habeenkii khamriga ayaa lagu iibiyaa gawaadhida magaalada Burco joogta habeenkii qasay isugu timaaday tigu halkaas khamriga habeenkii iibsadaan guriga Soomaaliland lagaga dhawaaqay Soomaaliland macnaheedu ma wax noqday meel khamriga lagu iibsado jaarkii hooyooyinka ka soo horjeedaan nahay ilmo yar waxba nooma soo adeegi karo wax calyaalo wax noo soo qaadi karaa ma jirto dadka maanta dadka laga raray guriga jiingad baa wada saarnayd imaantana wax aliyaada wax saaran ma jirto jiingadu waa laga goostay daaqadii waa laga goostay albaabadu waa laga goostay waa ninka wada arkaya bahala galeen buu noqday Soomaalina bahala galeen ba aydin mayda ayaan muhaasibadan hoos dhigaysaan guriga wax ugu qabta guriga waxa loo qabto jamhuuriyadda Muuse Biixi waxaan ka codsanaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu bal guriga Soomaaliland laga dhawaaqay bal inuu meel astaan loo iman karo oo balde la dadku soo xigsiga guban hayo dadku aan guriga Soomaaliland laga dhawaaqay mee de marka la raa waa kan ta Soomaaliland ma noocan ba isku soo wada duuba baaqan ayaa ku soo beegmaya xilli ay fooday inagu saayso xuska 18 ka May waa Nuux Maxamed Cabdi Badcas 24 TV magaalada Burco.